اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله إلهي بما تصغناتي وحان ربي وحان ربا شعبك الصومالي يدو هذا الك وحي الصومالي ترى هذا سنت لغا شيغ وحك خن با لغا شيغا هو بين صومالي محمدي وحان ربا تاريخه وا وح قرن وحال ربا ان ليش حصوص حصوص ان ديتا لو بهايا او شلي وحي اد سميسي inaad ogaatid oo aadan illoobin oo aadan illoobin oo aadan illoobin oo aad ogaatid waxaan ogeyn shalay bahda aan ka dhashay ee hawiye anigu hawiyan ka dhashay runtaana sheega waxba u qari maayo sababtu ay tahay aniga aaqaro haddii la geeyo abuurka iga daadimaayo ma garatay hawiya abuurka iga daadimaayo laakiin intaan loolaha waa inaan xaqiiqda dhabta aan sheegaa waay yaa wuxuu yidhi ninkii eesay ahaa cabditaalil warsabe abuur reeskama baadse أبور ليس كما باتي نفسي هيغا أما هن أحذيقين الدحيلي هاي لو بين أقونتي أستي أهات أنك تربكم الدعي يا ورك أبور ليس كما باتي قفل باوح وشق استعقر كوريسا قفل نعيس أبارك الجفايا ما جرتوا حسوري عد وعب قرن عدنا كي يلا مره عد وح أي جيس تروح ماله ولا شيء قا حقيقة نبت على تاسواي تنكر كون مره كهن جبايو وهل ساقة بها وهل الدرة وهل قطعة وهل يلا برنامج ولا جيستة حسوري ما له ليه مالن أمبولية مالن في سمر لافايو مهر مرايو ما كذا مرايسو مالنت إلهي يقول تلقرا أنا قلت إمرأة مالنت أصلا إلهي وربي ورحمانه لباتن كنت نردان نحق على حتى كبت بادي ماي مالا كميت مالنت أنا عن قرانا هاي سيد عن كل ما إلهي ما يقال حدي حبد لي يقول فهاي حدان أنا جي فقولي يقول كل ما هاي حدي حان سكي دلايو وحاسو لن إلهي باكو شغله ساعدي دار مدافع مرك مرك وعلى سوق بها وعلى الدنيا وعلى قناعة وحبة يزدل أنا قد تاريخ عليهم ليت أنا لا يحس ما أنتي وقتي قال لك جارو وقتي قال من السود قد دقايو ما ندب دعاي مرك أنت صرت عقاد عليه إيمان الله يقف إسلام على هاي الحمد لله شكر رب العالمين وهو كان سوره أجش إيه وقتي اللي ما هي الوقعه إن اللي راه الوقعه قفك إيمان الله تسلق ربع مركا waxaan la iiban karay diga soo cidiida marka waxaan leeyahay oo aan rabeyna u sheego shalay markii maxamed abdullahi farmaajo dalka uu madaxweynaha ka ahaa wixii aad ku qowli jirteen ma xasuusatiin wixii aad dhihi jirteen ma xasuusatiin ciidamada loo qaaday farmaaj ciddii soo bogeeyey balad xaaw ciidamo geeyey gad ciidanka laga soo cayso farmaaj dhulkiisa ciidamo geeyey ciidamada dowladda xagga laga soo cayso dadkiisi yaa dhehesi saray saray haddii taas idinla xumeed saray taas hadday idinla xumeed oo aad dhehesiin farmaaj waa qabiiliiste
oo deegaankiisii iyo dhulkiisii iyo degmooyinkiisii iyo ciidamadii aad dhahayseen shalay ilaaha idinku dhaarsheeyay. Maanta aan joogno waxa aad samayhaysiin bay ku fiican yihiin. Hubka aad qabiil qabiilka u qaybsateen oo aad hawiye hawiye u qaybsateen, baabuurta ciidamada qarankood hawiye hawiye u qaybsateen, ilaahay kuuma sabab diiday deegaamadiinnii oo aad mataqaana ciidamo kaliya aad u qaybiseen. Madaxweynaha oo hadda rab inuu cadalad dego oo dalkiis dhex dego, qabiilkiis dhex dego, cadale madaxweynihii qaranka, madaxweynihii Soomaaliyeed aan rabo maanta inuu cadalad dego, cadale inuu dego rabaa, halkaas inuu ka samaystay madaxtooye. Haddii farmaajo oo garbaharay ka samaysan lahaay xarun, haddii shabaab lala dirilaha in garbaharay iyo agaarkiisa shabaab jooge oo alxaq ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamed rasuulullah sallallahu calayhi wasallam alxaq, waxaa lii adibay salaadii maqhribka lii adibay. Marka haddii farmaajo madaxtooye uu ka dhigan lahaa meesha laleeyahay garbaharay ka warrama, ilaaha idinku dhaarsheeyo. Maanta waa isla qubadkiin, marka waa isla saxantiin inaad hubkii aad beelbeel u qaybsataan. Anu kaa hawiya ayaa hubiya inoo qaybsha aray macawis leeyaan ahay, aray mataqaana surwaal leeyaan ahay, aray maya aniga waxaan wataa ciidanka kastuumaaleyaan wataa, aryaa intaasoo ciidama wataahe maysiihe xoogaagii. Xataa ciidamadii qarankii oo diiwaan gashaa oo nambaraysaa oo mushaar qaadahaya waa la kala turubaya. Hadda maanta ugu dambeysay 15 askari oo haramcada ayaa lagu dilay agaarka Barcad, waa shirqool. Saraakiishii haramcad waa la dilay, waxaa la rabaa in la tirtiro ciidamadii haramcad ahayd iyo ciidamadii gorgor ahaa ee lasoo tababaray waagii sahan group ciidankaas dhisay. Nimankii sahan group ahay ayaa ka banaanbixi jiray ciidamadaa lasoo tababaray, waa waray ciidamada haramcad oo aad og tihiin سعيد عبد الله دير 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 عيدك ما لكن لما يقال ما لو تبر لما يقال او اد اوغتيين كو حمر جوغ عن شكو كا ان عيد مدن اي لد كو اهاين او دقال او سو بخي دلش شي دقال كو بخش ان عيد كاس لا با باشو عيد مدن دس ان لا دميو دقال او سو قات ارنتي مركا نيمانكيو غانت حقوق كو دغاي مانت حقوق غانت كو دغاي وحي ربان ان سي ان لو دريمي لو با باشو furunta la geeyey ciidankooda wax suuqow haya saraakiisha lagu dilow haya meesha lagu dilow haya isla markii waxaa la wadaa laga garab sameeyey ciidamo qabaa'il laga garab sameeyey macawisleyda kow waxaa ayaan daraa oo ayaan daraa oo nasiib daraa ilaahay idinku dhaarsheeyo. Waxaa ayaan daraa marwadii koowaad ee qaranka xaaska madaxweyne Xasan Sheekh anigu qof weynaan ahay dumar inaan wax ka sheego ma rabo, laakiin inaan saxaan rabaa waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed dadka inay u sinnaataan la rabay. Haddii ciidan wax la talaayo iyo haddii qabiil wax la talaayo, dagaal horteedu socday, beesha xawaadle dagaala ku socday. waxaan arkayna maalood indhaha aan saarnay oo saas u jeednay baabuurtii mudulooda baxaayo aadaysay iyo halkaas aadayso u socotay marwadii qaranka oo sabaayad u dubaysa ciyaalkii ku heebta ahaa oo ku qabiilka ahaa u dubaysa sabaayad tuute dirac laga sameeyey wadata ee meesha sabaayad ku dubaysa. Ilaahay idinku dhaarsha ceebta kuwa ka warrab axsan xataa haddii dhiraad xawaadnaha waxaan sameynaa loo qaada xataa waa ka gaar wax fiicanay ahaalehen. Ilaaha idinku dhaarshay marka wiilal ilmaadeeradeeyaha baxaayo aadaaya meesha la leeyahay u socda dagaal, u socda ilmaadeertiya dagaal aadeyse iyadoo marwadii qaranka Soomaaliyeed oo hooyada ummadda Soomaaliyeed ah inay ummadda u sinaata la rabo maanta ilmaadeerteed hadday tu kushiin u gashay ay u dubaysa sabaayad canjeero dubaysa video laga duubaayo. Ilaaha idinku dhaarshay soo ceeb maaha, soo ceeb maaha Soomaaliya, ilaahay ku dhaarshay soo wax laga yara kusooda soo maaha. Maxaad dareemaysaa, dadku maxay dareemayaan markay arkaan marwadii qaranka
oo beeshoodii ilmo adeerteed baxaaya u dubaysa sabayd u dubaysa maxaa dhihi karaa su-aasha jawaabteeda shacabka iskale shacabka soomaaliyeed ayaa iskale soomaaliya waxay tidhaahdaa dhegta haddii la gooyo dhakaarka ceebuu la haraa ama cakaarka ceebuu la haraa waxyaabaha qaarkood waxaa fiican in laga fogaado oo ceeb kuga ah wax kugu soo noqahaya waa laga fogaadaa waa laga fogaadaa sida lagaa dhigta waa inaad noqotaa waa inaad noqotaa qof ummadda u dhexeeyo qoorti waxaa lihi labada garab u dhexeysa waa ku salaamay walaashay khaali waa ku salaamay walaashay khaali waxaan kale arkaaye walaashay kale waa arkaay marka umma axmed waxaan leeyahay salaadii lagu akhrimay waxaa la rabaa in aad noqotid qoorti labada garab u dhexeysa inaad noqotaa la rabaa marka ceebahaas shalay hawiye waxay dhahayeen farmaajo ciddiisa wataa mareexaan waaye garbahareyo ciidan geeye madaxaa u ciidan geeye waa ciidamadii qaranka lagu talagala in xuduudaha lagu soo xiro waa waajib saaran waayo xuduudaha qaranka in lasoo xiro xuduudda soomaa in lasoo xiro waajib waayo ilaaha idinku dhaashay shalay waxaa dadku uduunka ku ceebahayseen ood ceeb ugu raadinayseen ood ceeb ugu raadinayseen oo aad intaas un boynti yar oo qabiil ah aad farmaajo ku raadinayseen waa lagu waayo maanta waxaan waadixa aada samaysay republicada aada samaynaysay baabuurti qaranko wata qabiil mudulood wata mudulloodaan nahay waa duulayna macawisleya nahay macawisleydeena iyo mudulloodkeena iyo ilaahay kuuma sabadiiday ciidankeena aad leedihiin marwadii qarankana guriga inta keenteena waxaa tidhahdeen ciidanka mudulood u sameeya mataqaana sabayd u sameeya adiga dub adiga dub sabayd dub marka walaashay umma axmed waa maasanta abbaayo marka saas aan la ogaado wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan leeyahay su-aashaas jawaabteeda idinkaa iskale